halow asxaabta aad baan maanta idiin salaamayaa halkan waxaad kala hadlaya liban maanta waxaanu koraynaa buur ka mid a buuraha u dheer waddankan austria waxaa loo sii soconayaa 2500 oo mitir aan wixii akhbaare aynu kala kulanno jidka iyo la xagga hore socona hadda in muddo ah xaggan boardka naga sarreeya wuxuu sheegayaa inay hadhay 15 daqiiqo halka intaana aynu ku gaari doono xagga u sarreysa ee buurta. Hadda waxaan ku suganahay meel dhexe oo adigu buurta dhexdeeda ah, marka waan yara nasanayaa maadaama indhaha aad waxba loogu arkaynin oo caad baa yara qarinaya marka dhulka marka codka imika dhaafo ayaan hadda socodka sii wadanaya insha allah. Runtii buurtani waxa weeyaan buur ka mid a buuraha ugu dhaadheer waddankan imikaan ku noolahay, waana runtii buur iska holiheed wadata. Waxaana rajaynayaa halkan u socdo inaan si nabada ku gaari doono insha allah. Halka u sarreysa buurta saad aragtaan xaggaa waxa iga hooseeya, badii baa iga hooseysa, dhulkii oo dhanna waa iga hooseeya. Waxaa imanaya caad badan baa imanaya, dabayl badanna hadda way jirtaa. Ilaa hadda tooleyla 2 saacadood baan halkan sii joogi doonaa insha allah. Waxaan joogaa buurta halkeeda u sarreysa, waxaana noqonayaa halkan ayaan dib uga noqon doonaa. Soo degay, haddaan soo laabtay.